الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الدنيا ودين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan halka idin kugu soo bandhigi doonaa maanta, haddii alle raali ka noqdo, 10 maalmood ee bisha dulxij ugu horreeya, falliga iyo barakada ay leeyihiin, iyo sababta looga fadilay maalmaha intooda kale, iyo acmaasha lagaa rabo inaad maalintaas qabatid. maalmaha 10-ka ah ee bisha dulxij ugu horreeya oo la filayo inay bilaabmaan biri oo maalinta ku beeganta Axad insha Allah, waa maalmo Ilaahay ka fadilay maalmaha kale. Waa maalmo khayraad iyo barako dheeraada wata. Xadiis Nabiga laga soo wariyay sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay, ma jiro maalmo oo camal wanaagsan la sameeyo oo ka khayr badan 10 maalmood. 10 maalmood oo bisha dulxij ugu horreeya dhexdooda camalka la sameeyo, yacnii camal khayr ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, waxaa ugu khayr badan uguna fadli badan sanadka oo dhan maalmihiisa maalmahan 10-ka ah ee ugu horreeya bisha dulxij camalka la sameeyo. saxaabadii markaa nabiga sallallahu calayhi wasalam la joogay waxay weydiiyeen jihaadka. waxay dhaheen, nabi allow, jihaadka oo qofku jihaado maalmahan maa ka fadli badan? nabigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, hal qof markii laga soo reebo, hal camal markii laga soo reebo, camalkaasoo ah qof muslim ah oo jihaad galay, jihaadkaas wuxuu goobta la tegay naftiisii iyo maalkiisii, labadaba midna lama soo laaban, maalna lama soo laaban, naftiisina lama soo laaban, yacnii naftiisina meesha ku go'day, maalkiisiina meesha ku go'ay. qofkaas asaga camalkaas camal la gaari karo maahan. camalkaas markii laga reebo acmaasha intooda kale oo camalkaas ka soo hara, waxaa ugu fadli badan acmaasha 10-kan maalmood ee bisha dulxij ugu horreeya la qabto. maalmahan ayaa fadligu siyaado yahay, sida xadiidka nabigu sheegay sallallahu calayhi wasalam. rasuulku sallallahu calayhi wasalam xadiis kale oo axmed soo saaray wuxuu leeyahay, maalmahan 10-ka ah waa maalmo camal la sameeyo alle ugu jecel yahay. waxaad badisaan buu nabigu sallallahu calayhi wasalam idin leeyahay, tahliisha oo ah laa ilaaha ila allah, waxaad badisaan takbiirta allahu akbar, waxaad badisaan taxmiida alxamdu lilah, waxaad badisaan dhammaan dikriga alle. dikriga alle yuusan carabkiina ka bixin. waxaa micnahaas isaguna tilmaamaya aayadda qur'aanka ah oo ku jirta suuratu lxaj nambarka ama raqamka 27. wuxuu alle subxaanahu watacaalaa qur'aankiisa ku leeyahay, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, inay ilaahay xusaan, yaaway annaga waay bini aadankii waay, inay ilaahay xusaan maalmo la yaqaano dhexdood, inay alle subxaanahu watacaalaa xusaan oo xoolaha uu u xalaaleeyey korkooda ku xusaan. mufasiriinta se u badan yihiin salafku waxay leeyihiin, maalmahaas macluumaadka ah oo alle subxaanahu watacaala la xusaayo waa 10-ka maalmood 10-ka beriyo bisha dulxij ugu horreeya. maasha allah, haddaan dhinacan kale eegno faa'iidooyinka ama acmaasha lagaa rabo inaad qabatid maalmahan 10-ka ah dhexdooda, waxaa ka mid ah salaadii. salaadii faralka ahayd oo aad ku ilaaliso waqtigeedii, iyo salaad sunno ah oo fara badan oo la timaadid.
waxaa ka mid ah soonkii, waxaa ka mid ah sadaqadii. Haddaan soonka wax yar ka taabanno, soonka markii laga reebo maalinta tobnaad oo ku beegan ciidka, 9 maalmood oo kale waa la soomayaa. Sunanka Abu Daa'uudi iyo Tirmidhi waxaa ku sugan can bacdi aswaaji nabiyi sallallahu calayhi wasalam inay tiri, kaana rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalam yasuumu alcashra wa yowma caashuura wa 3 ayaamin min kulli shahr. Nabigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu soomi jiray 10 maalmood oo bisha dulxij ugu horreysa iyo maalinta caashuura oo ku jirta bisha muxaram iyo 3 maalmood bil walba. Sidoo kale maalinta 9aad oo ah maalinta aadka u fadliga badan oo ah maalinta carafo, waxaa la weydiiyey nabiga sallallahu calayhi wasalam soonka maalinta 9aad oo xujaydu taagan yihiin carafa, wuxuu nabigu sallallahu calayhi wasalam uu dhahay, maalinta 9aad oo maalinta carafa ah soonkeeda wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaafayaa dembigii sanadkii hore iyo dembigii sanadka soo socda, sanadkii ku dhaafay dembigiisi iyo sanadka soo socda dembigiisi. Maasha Allah, bal arag halka ila daa arag, waa 2 sano dunuubti aad gelaysay baa waxaa lagaaga dhaafayaa 1 maalin soonka. Maalintaas marka miyaysan ahayn maalin u qalanta inaan soonno? Waad 2 sano, waa 24 bilood dembiga aad gelaysay baa waxaa lagaaga dhaafaya 1 maalin soonkeed. 24 saac, wax ka yar saacado ka yar baa lagaaga dhaafaya soonkaas aad soontid baa waxaa lagaaga dhaafaya 24 bilood dembiga aad gelaysay. Haddaan usoo laabto dadka xujeyda ah oo maalintaas xajka jooga oo maalintaas carafa taagan, ayaga sida hadiga nabiga sallallahu calayhi wasalam uu ahaa, maalinta carafa nabigu wuu afurnaa oo xajka u joogay. Ayaga maalintaas waxaa sunna ah, sunnadu sheegaysaa inay afuraan. Waa dadka xajka jooga, dadka guryahooda jooga aanan xajka joogin ayaga soom bay u tahay, sunnadu waxay sheegaysaa inay soomaan. Dadka carafa joogana ayaga waxay leeyihiin acmaal kale ay qabanayaan, marka ayaga soon hadiga nabiga sallallahu calayhi wasalam ma uu sheegin. Haddaan ka hadalno sidoo kale maalinka tobnaad oo maalinka ciidka ah, waa maalinta xajul akbar ah, ayada lama soomi karo maalintaas, laakiin daacaad kale oo fara badan baa lagaa rabaa inaad qabsato. Daacaadkaas faraha badan waxaa ka mid ah sida maalintaas iyo 3 maalmood oo ka dambeysa in ruuxi awooda inuu xoolo qalo, geel, lo, ari, qofkii awooda inuu xoolo qalo inuu maalintaas qalo iyo 3 maalmood oo ka dambeysa. Nabigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay acmaasha ugu fadliga wanaagsan ee xajka, takbiirta oo la dheereeyo ama kor loo qaado, iyo xoolaha oo la qalo. Waa 2daas waa acmaasha ugu fadliga badan ee xajka. Soo adiga haddaadan joogin xajkii, waxaa lagaa rabaa ama haddaad awoodid waay, haddaad awoodid waxaad qalaysaa xoolo. Haddaba waxaa naala rabaa inaan qodob ku baraarugno, qodobkaasoo ah qof kasta oo raba amase madaxa ay kaga jirto oo maskaxda ku haya inuu maalintaas xoolo qalo, waa maalinta ciidka ahe inuu xoolo qalo oo uu ulxiyeysta, waxaa laga rabaa waa inuu maalintay bishu dhalato ka bilow bisha 10 maalmood maalinta 1 noqoto bisha dulxij, maalintaas kasoo bilow ilaa maalintuu ulxiyadiisa dhammaysanayo, waa inuusan tintiisa iyo cidiyihiisa midna jarin xataa hadday ku baxeen. Inta waqtiga intaa u dhexeeya cidiyahaagana ma taaban kadid, tintaadana ma jari kadid, cidiyahaagana ma jari kadid.
digaagga tintaada waxaad jari kadaa bishu intaysan dhalan iyo ulxiyada markaad dhamaysato kadib. Saasaa xadiidka nabiga ka sugnaatay sallallahu calayhi wasallam. Maalmahan haddaba maxaa fadliga dheeraadka loo siiyey? Guud ahaan 10 maalmood fadliga dheeraadka waxaa loo siiyey siduu leeyahay xaadir ibnu xajar calayhi raxmatullah. Waxaa 10 maalmood dhexdooda ku kulmaya acmaal aanan kulmi karinna sanadka intiisa kale. Acmaashaas waxa waaye salaadii, soonkii, sadaqadii iyo xajkii. 5 tiir oo islaamku ku taagnaa baa 10 maalmood dhexdooda kulmaya. Marka waa inaan ku baraarugnaa acmaashaan saan uga faa'iidaysanayn 10 maalmood oo fadliga dheeraadka ah wata saan uga faa'iidaysanahayn. Adduunka waa ku kala kartanaa, tijaarada iyo ganacsiga waa ku kala kartanaa, balse maxaa noo diiday inaan ku kala kartano khasaa'inta aakhiro, akooniska aakhiro, bangiyada aakhiro waa inaka faaru, akoonki dunida waa inoo babuxaan. Aan ku kala kartano u shaqaysano aakhiradeena, adduunka waa waqti yar. Aakhiradu waa meesha jirro jirin, waa meeshan cudur jirin, waa meesha uusan gabow jirin. Waa qofkii u shaqaysta. Marka isku day inaad u shaqaysato aakhiradaada adduunkan adoona hilmaameen, balse niyadaada iyo qalbigaaga ha ku weynaado aakhiro, yuusan adduunku ku weynaan. Waxaan khalday naftayda iyo sheydaan bay ka sugnaatay, ilaahay inuu iga cafiyaan ka baryaaya. Wixii aan saxayna ilaahay xaggiisa ka sugnaataa, ilaahay uu ku anfaco, allaha naga yeelo. Allahuma innana dalamna anfusana wa in lam taqfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Allahuma innana nas'aluka kullu ma sa'alaka nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa na'udhu bika kullu ma ista'adha bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma inna nas'aluka imanan sadiqan wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa amalan mutaqabbalan ya arhamar rahimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا الله. سبحانك اللهم لا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب